wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradda ciyaaraha iyo xanaanada xoolaha iyo xubno ka tirsan shirgudoonka ergooyinkii nabadeed ee degmada ciirafuna galbeedka gobolka sanaag ayaa maanta kulan la yeeshay waxgaradka labadii beelood ee dagaaladu dhex mareen kulankan ayaa ulajeedkiisu ahaa sidii loo gaarsiin lahaa go'aamo nabadeed oo saldhig u ah adkeynta nabadgelyada qodobada shirka laga soo saaray ayaa ah kuwo si gaar ah u khuseeya labada beelood ee lasoo aftaray colaadihii u dhexeeyey iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sugaya amaanka guud ee deegaanadaasi. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa qodobadaasi ka hor akhriyay odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Maalintii baan ku soo baxay nabadgelyadii xidhnaatay inaanay jabin. Halkana tala fara badan baa la soo jeediyey, dowladda loo soo jeediyey oo la leeyahay iyaduna waa inay xilkeedii gudataa. Xil guud aynu wada gudanaynaana wuu jiraa. Lixda qodob waxaan jeclahay inaan idin akhriyo. Taliyada noocyada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyayaasha goobaha nabadeynta lagu sugayo jooga waxaa lagu amrayaa kow in cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka tuulooyinka goobaha la wada dego waa in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan hubkana kala wareega laba inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan labada beelood ee nabadda nabadgelyadu dhex martay saddex in ay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadeynta wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas-uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa inay ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan ciidamadu waa inay si joogto ah ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadeynta ka shaqeynaya cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kalena hortimaado hub iyo awood ciidan waxay ciidamadu amar ku qabaan in ay xoog kaga hortagaan wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas-uul ka tahay Sultan Cabdiraxmaan Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay u soo jeediyeen labada beelood iyo xidhayaashoodaba hadallo isugu jira duco iyo dardaaran ku saabsan adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada la xidhay Axmed Mursal Askar Star TV Ceelof Weyn